weli waa ii dhiman tahay webi saan u soo baxo oo guryaalkii dadku baabi'iyo weli waa ii dhiman tahay. wallaahi wabarakaatu, waa idin salaamay. ummad soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, waa ujeeddiin biyaha soo galay, biyahana qof bini aadam alaykum anaga aha biyaha daadkana qaadayo ma haddaas ilaaha leh ilaaha naga qaadan karo haddana waxaanaa walaalahayn gurmadana soo gurmadaana u baahannahay macsalaami dadan ilaaha noo keena meel aan ugu baxayna maal haddana ilaaha naga dulqaada dhibmana insha allah waa naga bixi doonaa. halkani waa afguye media show. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هل كان بار أن أجيدنا إياه ولا لها مسلمين تاع وذلك يدبدي سبقون وال baaqaasna ayagoo ka wajahan yahay. baaqaasna waxa weeye inay garab istaagaan walaalahoodii ama inay garab istaagaan shacabka magaalada Afgooye oo musiiba ku dul habsantay. sida laga wada dharagsan yahay walaalayaal, degmada Afgooye ee nawaaxigeedii afa samawi ayaa dhacday, kaaritha cadiima ayaa dhacday, wabigii ayaa fatahay, meel uusan gaari jirin biyihiisa ayay gaareen, guryo badan ayaa laga barakacay oo qaarkoodii masquulihii iyo kulli guryihii biyaha galay waa dudumeen. qaarkoodii dalagii beereed badan ayaa baaba'ay oo biyo ayaa galay. haddii uu noqon lahaa muus, haddii uu iyo khudaarta kala duwan, taasoo ninkii tacbay lahaa ka noolaaw habeen iyo maalin ayaa wixidan ay baabeen ay israaceen. musiibadaas ayaa ku dul habsantay, dad badan ayaa ka hanti beelay, ka gurya beelay degmada Afgooye. xaafada qaarkooda waa laga kacay, waa laga barakacay, waa laga guuray, sida xaafada Hawiga Xiga baal guray, Sagaalaad, Gaalawar, tuulooyin sida soo kale ay tira xaafada la yiraahdo Afgooye ka tirsan, Raqayle. sidoo kale adeegii guudna waa istaagay, lianna degmada Afgooye laba wada waaweyn oo halbowl ay leeyihiin oo isku xirto, magaalada Afgooye tuulooyinkeeda kule isku xirto. sidaad ka wada dharagsan tihiin, degmada Afgooye waa hamdatul wasli weyn, gobollada Soomaaliya dhan ayay isku xireen. laba wadaana ugu waaweyn, wadada buunda weynta iyo midda buunda yareyda, wadadii buunda yareyda waa istaagtay, adeegeeduna waa istaagay, lagama gudbo. labada dhinacba biyo ayaa xiray, suuqyarihii dhanka dhinaca galbeed waa laga guuray, biyaa xiray, biyaa galay. dhankan dhinaca barina sidoo kale masaayidkii qalbul madiina, madiina qalbigeeda ku yiilay, isbitaaladii, gurya badan ayaa laga barakacay oo waa xiran yihiinba, biyaa xareereeyey oo biyo ayaa galay. dalagii badan beer ayaa baaba'ay, marka taasna waa musiiba. musiibadaas dadka ku dul habsantayna waa imtixaan, taasnan waa imtixaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii doona adoomankiisa ka mid ah ayuu imtixaamayaa, imtixaamkaasna waa cibro qaadasho.
إلهي واتي أوليه ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إلهي آيات كلواتي أوليه ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. هذا امتحانات كاس دمان وحن إلهي ويدين يا ولا لها دواتا دا غارتي او دلغي دي بيرتا با كباب باعي كحنتي بيلي قريه كباب باعي او حد ما انت شالي واحبا هايستين حدنا صفر اه إلهي كصبر سيو ولا لها مسلمين تانا وحن اوغو باقيا وجوه ذو كلا دودوان حدي اي نقول لها ان امرادي وزردي حول قبكي ذاتك حنتي لياشة قنع ستدي وجوه ذو كلا دودوان وخيبك جعل ان اي قدك دقان رقا ولا لها حنتي دبيلي وبيها بركعيي وبابي اي قريه هذي وحنتي ذو ذبا ان اي اكر مدان gurmad kana waa gurmad caam ah wuxuu noqonayaa wax kasta ay u baahan yihiin hadii lacag ay noqon lahayd hadii raashin uu noqon lahaa hadii yaani deynto teedhooyin ay noqon lahaayeen hadii waxyaalaha kaneecada looga gaashaamalo ay noqon lahayd hadii daawo ay noqon lahayd sidoo kale waxaan ugu yeerayaa culimada dhammaan iyo ducaadii iyo imaamyada masaajida iyo acyaanta إن المسلمين تي كبوريان أي باقان لنا استاق إن قرب استاقان ولا لهودي ودعمين إي مساعدة أيغو أجيوا يقولك الله يقولك رسولك عليه الصلاة والسلام والله رسولك سبق وحين كبوريين وجود خيرك وحنا قبحيو إن سمفلك لسو كالميو ولا لك دباتو كدع على دباتو داس إلا خفيفيو لقرب استاقان لأن حولها أن هاي سنة إلهي خليف بان ونهي إلهي نوارين تأسوك عدل واتي ويري آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير آية فربدا على سوكو بكرين وما تقدموا لأنفسكم من خير وهي أدل بحضانة فسيد كينا آخر إذن كهلا وفكي وحلبهو الدوين إلهي وهو برواقين ونمعين إياه ولا ليالو وحان إذيكو يير إياه ورقا لواتيسا إن إحسان الله سمايو أمرك الله نغو أجيبينو الله وحن الله وحسنو إن الله يحب المحسنين وتعاونوا على البر والتقوى إنما المؤمنون إخوة ولا لتنمى دي لبت إهاد هل سوء عليو وإلهي أو نغو ييري ولا لتنمى دي نمركو حوى مركي لب رعو إلا سوكر مدو واجب ويا مسلمين دسارا نبينا عليه الصلاة والسلام واتي أوليه مؤمنين تصفات كودي حق إسجعلك إيسو نحريس شدا وهل جروا كتلما من عليه الصلاة والسلام جركا يهدي ابن داوع وكدعو حنونك جركا دان انتك لو قادنا يا يعني سو جيدي دي حنون با يقن جركا دواش لقننا يا مسلمين تنو حوائد kan qaarada afrika jooga hadii dib uu ku dhaco waa inuu la xanuunsanaa kan aasiya jooga qaaradaha dhan inay la xanuunsadaan sidaas ayaa loo baahan yahay walaalaheena muslimiinta ah magiciisa oo degmada afgooye arrintaa ku dul habsantahay gurmad bay u baahan yihiin loo soo gurmado baaqaas ayaan ujeedinayaa muslimiinta oo dhan wujuhdooda kala duwan wujuhdooda ayaan loo kala harin yaan loo kala harin hala fiiriya dhibka dhacay marka saa daraaddeed walaalayaalow dhammaan waxaan idinku baaqayaa muslimiintiyey in loo degdego dhammaanteena waxaa waajibna ah facalaynaa jamiican ayuha almuslimuun almubaadara bimaddi yadi alcawn walmusaacadati liikhwaanina fii afgooy wabadli maa nastatiicu mima ancama allaahu bihi calayna linuxaqiqa
معنى الأخوة الإسلامية التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم. تمان تينا وحنو واجب مسلمين تيي إلى أن أدقدقنو كعنت أن أتاقنو أن كالمينو ولا لهنا دبات هذا كدول حفصنتي وما أنت قول الله أنت أه وما أنت هنتي بيلي دلق أو غوصة شاها خدار أغو تاقنيد أما موس أغو تاقنا يا أما إلي دلق أو أسوغا إنو جرتو oo hadii isna meesha galiyay maantana yaani aan waxba ka hayn oo biyo gooye ayaa jiro walaalow dadka haloo gurmado wujuuhda dhan baaxda waxbarashada baaxda caafimaadka ganacsatada dhalinyarada oday dhaqameedyadii ganacsatadii umradoodii kulli waxaan ugu baaqaynaa inay arrinta ay u degdegaan kurma degdeg baa loo baahan yahay sidaadina wabigaanna fatahitaankii soo soo noqnoqday dhibaatada taagan wabiga ka taagana waxuu u baahan yahay nadaafad magiise wabiga wuxuu u baahan yahay nadaafin in la nadiifiyo ayuu u baahan yahay waagii dowladii siyaad bare xilli kasta yacni wabiga haddii biyihii soo hoos ay u dhacaan ama wabigii biyihii uu guro wasaaradda beeraha ka shaqeyn jirtay aqafya baldoosar ayay la imaan jireen geedihii oo wabiga qashinkii wabiga ku jira waa laga saari jiray waa laga xaaqi jiray waxaa jira hadda 30 sano ka hor ayaa nadaafad ugu dambeysay wabigii waa duugmay marka dowladda dhexana waxaan ka rabnaa wabigan dhibaatadiisa oo soo noqnoqotay tan ugu weyn waxay nadaafad xuma hayso nadaafad xuma ayaa hayso wabigii waa duugmay geedihii geeda ayuu bixiyey qashin ayaa dhex yaalo hadda matalan meelaha qaarkoodii wasaqdii degmada dhan wabigaa lagu shubo haya meelaha xoolaha laga qalo lafihii dhan wabigaa lagu shubo haya geedihii dumay ayaa u dheer wabiga nadaafad ma haysto marka waxa weeye ha layskaalmaysto tan hadda waa dhacdaye marka wabiga haddii biyihiis hoos ay u dhacaan jiilaalkii la gaaro in la qodisu u baahan yahay in la qodo meelaha hadda oo biyaha kasoo baxseen oo jabsadeenna wuxuu u baahan yahay meelaha qaarkood dhismo in la dhiso ilaa saddex mitir oo kale in la dhiso dhagax lagu dhiso oo markaas baldoosar la keeno dhexdana la xaaqo oo la qodo dhinacyadana ara laga saaro ayuu u baahan yahay si kale looga badbaadayo ma jiro taasna marka waxa weeye waa in dowladda dhexe la gaarsiiya hay-adaha dowliga in la gaarsiiyo laisu kaalmaysto ayaa loo baahan yahay oo loo qumo haddii kale dhibaatan lagama baxaayo walaahi tacaala haddana taa intaan la gaarin gargaar degdeg is-aaful awaliya ayaa loo baahan yahay dadkan dhibka gaarayna in loo gurmado muslimiinta dhammaantooda wujuuhda kala duwan soomaaliya wujuuhda kala duwan warba joogtada iyo gudahaba duqow iyo dhalinyara ganacsata baaxda waxbarashada baaxda caafimaadka kulli qofka taba saqradii u baraan inuu buuxiyo uu gurmad baa laydin karawaa insha allah haloo degdego. Senid, waqtiga aad na siisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.